Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Aqoon Doon Channel. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqanayso channelkan, fadlan subscribe leh, taabo gambaleelka oo noqo qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeena. Kusoo dhawaada koorsada Python ee loogu talagalay asxaabta ku cusub programmingka. Koorsadan waxay kaa caawin doontaa bilowga safarkaaga cusub ee dhanka programmingka. Waxyaabaha aad ku baran doontana waxaa ka mid ah variables, data types, lists, table, functions, conditional statements, loops, iyo waxyaabo kale intaa ka badan. Koorsadan waxay kaa caawin doontaa inaad fahamto problem solvingka. Waxaana ku dhisi doonaa ilaa 3 projects oo yaryar. Koorsadan ma noqon doonto mid ku dhisan theory, balse waxa ay noqon doontaa mid practical ah. Maxaa sugaysaa? Soo qaado koobkaaga kofiiga ah, aan isla bilowno safarkaaga cusub ee Python. Ugu horeyn, waa maxay Python? Python waxay ka mid tahay programming languageska kuwooda ugu caansan. Waxaana loo adeegsadaa web applications, software development, machine learning, data science, iyo waxyaabo kale intaa ka badan. Ugu horeyn, waxaan u baahannahay inaan setup-keena samaysano. Waxaan u baahannahay computerkeena inaan ku shubano Python. Sidoo kale waxaan u baahannahay IDE inaan helno oo inoo suuragelinayo inaan helno environment aan koodka ku qori karno kuna run gareyn karno. Waxaad soo booqataa python.org, kadibna waxaad tagtaa qaybta downloadska, waxaana la soo degtaa Python. Okay. Waxaan kale u baahannahay inaan isticmaalno IDE. IDE-ga aan koorsadan ku isticmaali doono waa PyCharm. Sidaa darteed, waxaad u baahan tahay inaad la soo degto PyCharm. PyCharm-ka aad la soo degaysidna waa inuu noqdaa midka community-ga ah. Kaas ayaa free ah, balse professional-ka waa lacag, ha soo download garaysan. Okay. Waxaa kaloo isticmaali kartaa VS Code, iyana waa ku isticmaali kartaa koorsadan, waa isku mid. Intaa markaan sameyno, waxaan soo kicinaynaa PyCharm-keena. Okay. Waxaan ugu horeyn qoraynaa koodka caanka ah ee aan wada garanayno. Waxaan leenahay print, kadib waxaan soo daabacaynaa hello world. Waxaan filayaa marka inaan setup-keeni iyo waxyaabeeni oo idil aan dhamaysanay. Setup-ka si aad u samaysatidna waxaa u baahnaan doontaa inaan soo daabatid muuqaalo gaar ah. Waqti qaado, YouTube-ka waad ka heli kartaa. Ku soo shubo computerkaaga, aan isugu imaano cashirkeena koobaad iyo variables. Ugu horeyn, waxaan ka bilaabaynaa variables and data types. Variable-ku waa container kaas oo ku keydinayo xog. Waxaana suuragal ah xogta uu ku keydiyo inaad si fudud u isticmaali karto xilligaa rabto iyo halkaa rabtid. Ugu horeyn, waxaan sameynaynaa variable inaan abuurano. Balse intaynan variable samaysanin, waxaa muhiim ah shuruudaha uu leeyahay variable-ka marka aad magac u bixinaysid inaan tixgelino. Shuruudaha waxaa ka mid ah variable-kaaga waa inuu ku bilowdaa xaraf ama calaamadda underscore. Sidoo kale variable-kaaga waa inuusan ku bilaabanin wax tiro ah. Python marka la joogo, variable-ka waa case sensitive. Okay. Ugu horeyn, waxaan u dhiibanaynaa static variable ama variable aan anaga soo gelinayno qiimaha uu yeelanayo. Tusaale ahaan, waxaan leenahay x wuxuu la mid yahay 5. Intaa markaan dhahno, waxaan leenahay enter, kadib waxaan soo daabacaynaa qiimaha x. Haddii aan halkan fiirino, waxaan aragnaa variable-keena magaciisa in la dhaho x, sidoo kale qiimahan u dhiibanan inuu yahay 5. Qaybtan bidix waxaa la dhahaa left operand, qaybta midigna waxaa la dhahaa right operand. Left operand-ga waxaa jiro variable name-kaaga, sidoo kale right operand-gana waxaa jiro value-ga ama qiimaha u dhiibatay. Okay. Haddii aan koodkan run dhahno, waxaa inoo soo bixi doona 5 maxaa yeelay variable-ka x wuxuu inoo xambaarsan yahay qiimaha 5. Okay. Aanu gudubno real example. Tusaale ahaan, waxaan leenahay name SQL, kadib waxaan dhahaynaa input. Input waxaa loo adeegsadaa marka aad rabtid inaad keyboard-ka xog ka soo gelisid ama user input inaad samaysid. Maxaa yeelay waxaan soo aragnay xogta aan soo gelinayna inay ahayd mid static ah oo aan anaga qiimaha u dhiibaynay. Balse markan user-ka ayaa soo gelin doono qiimo walba. Tusaale ahaan, marka waxaan leenahay enter your name. Intaa markaan dhahno, waxaan dhahaynaa enter, kadib waxaan leenahay print. Waxaan rabnaa qofkan magaciisa marka uu soo daabaco inay u soo baxdo
soo dhawow kadibna magaciisa inuu soo baxo waxaan leenahay double quotation kadib waxaan leenahay welcome inta markaan dhahno waxaan imaanaynaa qaybtan kadib waxaan leenahay comma and then waxaan dhahaynaa name waxaan leenahay save haddii aan dhahno waxaan la weydiin doonaa marka koowaad inaan magaciina soo gelino soo hadda sidaan aragno enter your name marka inoo soo baxdo waxaan arkaynaa meeshan space fiican inuu jirin soo waxaan leenahay marka hore enter your name aan dib ugu laabano waxaan u dhiibaynaa colon sidoo kale waxaan dhahaynaa space kadib waxaan leenahay save mar kale ayaan soo kicinaynaa waxaan leenahay start okay hadda waxaan dhahaynaa enter your name soo waxaan leenahay Ahmed Ali kadib waxaan leenahay enter waxaan arkaynaa welcome Ahmed Ali tusaalahan marka waxaan ugu talagalnay inaan ku fahanno waxa variable uu yahay iyo sida uu shaqeeyo variable-ka marka la joogo waxaa kaloo qasaba inaad baratid waxa la dhaho data types kana waxa waaye xogtan aad rabtid in lagu keediyo nooca ay noqonayso waxaan aragnaa xogtan loo keediyo inay tahay qoraal sidoo kale waxaan arki doonaa xogaha la keedinayo inay yihiin tirooyin iyo waxyaabo kale oo inta ka badan okay waxaan sameynaynaa marka comment inaan iska saarno qaybahan si aan hore ugu sii socono soo comment haddii rabtid inaad saartid kaliya waxa isticmaali doontaa calaamadda hashka okay waxaan leenahay marka tusaale ahaan my variable ama my var inta markaan sameeyno waxaan leenahay equal to kadib waxaan u dhiibanaynaa magac waxaan leenahay tusaale ahaan warsame okay inta markaan sameeyno waxaan kaloo sameysanaynaa my var kale ama variable kale markaan waxaan raacinaynaa to caadiyanna waxaan sameyn karnaa haddii aan to raacino my var to dhahno wax cilad oo imaanaysa malahan balse waxay cilad imaanaysaa haddii aan variable keena ku bilowno labo oo tusaale ahaan dhahno to my var markaas waxa soo bixi doono error okay waxaan leenahay marka enter waxaan sameysanaynaa variable saddexaad oo tusaale ahaan waxaan leenahay my var 3 wuxuu la mid yahay in this case waxaan dhahaynaa none okay waxaan sameysanaynaa mid afraad waxaan leenahay my var 4 wuxuu la mid yahay true iyo kuwa kale oo badan ayaa jiro balse inta ugu muhiimsan baan ka arkaynaa waxaan aragnaa marka dhammaan haddii aan fiirino mid walba data type-kiisa waa gooni tusaale haddii aan fiirino waxaan arkaynaa my var-keena koowaad inuu yahay data type-kiisa string ama qoraal caadi ah sidoo kale waxaan aragnaa midka labaad waa inti oo whole number okay tusaale waxaan sameyn karnaa inaan dhahno my var waxaan ka tagay float so waxaan leenahay marka my var wuxuu la mid yahay my var 1 dheh wuxuu la mid yahay like 1.1 so mid walbo halkan inoogu sameysan wuxuu xambaarsan yahay qiimo gooni ah haddii aan rabno marka inaan ogaano shaygan qiimaha uu xambaarsan yahay saan hore usoo baranay waxaan dhahaynaa tusaale ahaan print markaan dhahno kaliya waxaan ka hormarin doonaa type kadib waxaan furaynaa oo xiraynaa bracket haddii aan rabno my var 1 inaan ogaano kaliya waxaan leenahay my var 1 waxaan leenahay save haddii aan run dhahno waxaa inoo soo bixi doona inuu data type-keena noociisa uu yahay float maxaa yeelay float-ka waxaa loo isticmaalaa tira decimal ah kuwa kalena waa la mid tusaale ahaan haddii aan fiirino variable 4 oo aan save dhahno mar kale run waxaan arkaynaa noociisu inuu yahay pool ama boolean waxaan filayaa marka qaybtan iyada ah inaan dhammaanteen isla wada fahanay kan waxaan ka hadlaynaa conditional statementska waxaa waaye if else if iyo else badanana waxa ay ka hadlaan xaaladaasoo noqon karta laba mid inay true noqoto ama inay false noqoto oo boolean ah aan isla aragna tusaalaha aan ku fahmi doono conditional statementska waxaan soo kicinaynaa pycharm soo koodkii hore waxaa sameysaa comment iska saar kadib waxaan imaanaynaa halkan example-keena wuxuu noqonayaa sida loo sameeyo grading-ka okay tusaalahan marka waxaan leenahay max kadib waxaan leenahay max-ka wuxuu la mid yahay waxaan u baahannahay max-ka in qofka user-ka ah uu soo geliyo sidaa darteed waxaan leenahay max-keena type-kiisa ha noqdo int waxaan furaynaa oo xiraynaa bracket kadib waxaan dhahaynaa input oo aan rabno
in qofka userka uu gudaha wax ka soo geliyo sidaa darteed waxaan imaanaynaa qaybtan waxaan qoraynaa double quotation kadib waxaan dhahaynaa enter your marks inta markaan sameeyno waxaan dhahaynaa enter waxaan u dhiibanaynaa conditionkeena oo waxaan rabnaa conditionkeena inuu noqdo haddii markska uu ka weynaado ama la ekaado 9 waxa inoo soo daawacdaa grade-kaaga waxa waaye 9 waxaan leenahay marka if marks uu ka weyn yahay ama sidoo kale la eg yahay 9 waxaan leenahay colon kadib waxaan dhahaynaa enter waxa inoo soo daawacdaa grade-kaagu waa A inta markaan sameeyno waxaan dhahaynaa enter waxaan rabnaa markan inaan u dhiibano conditionkeena labaad balse waxaan arkaynaa kaasarka ama calaamadda yar inay halkan inoo taalo pythonna waxay adeegsataa wax la dhaho identationkana waxaa waaye hal tab inaad ka soo duruqdid geeskan sidaa darteed waxaan rabnaa code of blockskan isticmaalayno inuu islahaado waxaa u baahan tahay mar walbo ifta iyo else if iyo elseba waxaa ku qori doontaa qaybtan sidoo kale printigana waxaa ku qori doontaa halkan oo mar walba waxaa u baahnaan doontaa identationka inaan raacdo haddii kale error ayaa ku qabsan doono sidaa darteed waxaan sameynaynaa kaasarkeena inaan derbiga keenno waxaan leenahay else if kadib waxaan dhahaynaa markska haddii uu ka weynaado ama la ekaado 8 waxaan leenahay 2 dhibcood isla wadadii hadda un baan maraynaa waxaan leenahay print kadib waxaan u baahannahay grade-keena inuu noqdo B inta inoo dhimanna nidaamkan un baan raacaynaa sidaa darteed waxaan u baahannahay markan inaan adeegsano copy and paste soo waxaad tiraahdaa qaybtan soo copy garayso kadib waxaad imaataa halkan waxaan leenahay paste dheh sidoo kale meeshan waxaan ku bedelaynaa 70 halkan waxaan leenahay C kadib waxaan sameynaynaa mar kale inaan copy dhahno and then waxaan imaanaynaa qaybtan waxaan leenahay paste halkan waxaan ka dhigaynaa 60 soo meeshan grade-kan waxaan ku bedelaynaa D waxaan leenahay control S ama save waxaad imaataa halkan ugu dambeyn waxaan u dhiibanaynaa xaaladda ugu dambeyso waxaan markan adeegsanaynaa else waxaan leenahay colon kadib intaasba qofkan hadduu sakeenin waxaan leenahay uu dhacay kadibna waxaan leenahay save okay aan tijaabino programkeena waxaan leenahay markan run haddii aan dhahno 9 waan garanaynaa waxa inoo soo baxayo waa A haddii aan mar kale soo kicino haddii aan dhahno tusaale ahaan 60 oo aan lahaynay enter waxaan arkaynaa grade-keena inuu yahay D ugu dambeyn haddaan mar kale soo kicino oo tusaale ahaan aan dhahno 50 halkaa waxaa ka muuqan doonto qofkan inuu dhacay waxaan filayaa marka conditional statementska inaan isla fahanay waxaan u gudbaynaa qaybta xigta okay markaana waxaan ka hadlaynaa listiskana badanaa aad u fudud yahay oo mostly waxaa la isticmaalaa haddii aad rabtid inaad samaysid taxanahaasoo noqon karo ama tiro ama magacyo ama waxyaabo kale waxaa mostly la adeegsadaa listis tusaale ahaan marka anaga waxaan samaysanaynaa names markaan dhahno waxaan leenahay equal kadib waxaan furaynaa curly braces kadibna halkan waxaa ku xuseynaa magacyada aan rabno tusaale ahaan waxaan leenahay jaamac waxaan dhahaynaa comma sidoo kale double quotation waxaan dhahaynaa faarax waxaan leenahay comma double quotation waxaan kaloo dhahaynaa axmed and so on okay haddii aan rabno inaan soo daabacno waxaan sameynaynaa inaan dhahno print kadib waxaan u wacnaynaa names waxaan leenahay run markaan dhahno waxaan arkaynaa dhammaan magacyada in ay inoo soo wada baxayaan okay markaan waxaan u gudbaynaa loobiska waxaa loo adeegsadaa marka aad rabtid block of code inaad soo celcelisid tusaale ahaan haddii aan rabno hello world inaan soo daabacno 5 jeer halkii aan qori lahayn 5 jeer waxaa inooga fudud inaan adeegsano loopskana wuxuu inoo suuro gelinayaa inaan soo celcelin karno xilligaan rabno anagoo u isticmaalayno block of code waxaana sameynaynaa wax loo yaqaano iteration in Python waxaan ku baran doonaa for loop sidoo kale waxaan baran doonaa while loop for loop waxaa loo adeegsadaa marka aad rabtid inaad tirooyin aad ku sameyso looping ama iteration waxaana la dhahaa county controlled loop
halka while loop loo adeegsado condition controlled ama haddii xaaladan ay noqoto mid true ah waxaan soo kicineynaa oo execute ku sameyneynaa block of statements ama block of code. Okay, ugu horeyn marka waxaan isticmaaleynaa for loopna waxaan ku sheegnay inuu yahay mid county controlled ah oo waxaa maamulo tiro, mostlyna waxaa loo adeegsadaa in numbers haddii tirada halkii la rabay ay gaarto in inta number ee iterationka ahna loo sameeyo kadibna execute lagu sameeyo programkaas ama codekaas. ugu horeyn waxaan ku bilaabeynaa for loop saan hore usoo sheegnana waxaan dhahnaa waa county controlled loop oo mostly waxaa loo adeegsadaa tirooyinka. ugu horeyn marka waxaan ku bilaabeynaa for loop saan wada ogsoonnahayna for loop waxaan dhahnay waa county controlled loop, sidaa darteed waxaan u dhiibanaynaa tirooyin waxaan rabnaa tirooyinka in loo soo daabaco. ugu horeyn waxaan u baahannahay marka inaan sameysano listigeena waxaan ugu magac dareynaa numbers, kadibna waxaan leenahay wixii la mid yahay waxaan fureynaa oo xireynaa square brackets, kadibna waxaan rabnaa in loo soo daabaco 1 ilaa 5. okay, intaa markaan sameyno waxaan dhahaynaa enter, kadib waxaan u baahannahay inaan isticmaalno for loop. waxaan leenahay for num in numbers, kadib waxaan leenahay colon ama 2 dhibcood, waxaan dhahaynaa enter and then waxaan leenahay print, waxaad inoo soo daawacdaa num waxa inuu xambaarsan yahay numbers, waxaana naloo soo daawici doonaa tirooyinkaas. haddii aan run dhahno waxaana loo soo bandhigi doonaa 1 ilaa 5. okay, waxaan filayaa marka qaybtan for loop inaan isla wada fahnay. waxaan isla arkaynaa habka while loop uu u shaqeeyo. okay, markan waxaan u gudbeynaa while loop, balse marka hore koodkan waxaan iska saareynaa comments. markan waxaan u baahannahay inaan adeegsano while loop annagoo tusaale hadda oo kala sameynayno. saan hadda arkaynay tiradana loo soo daabacayo annaga waxaan sameynay inaan si toosa u gelino, balse markan waxaan isticmaaleynaa while loop. waxaana sameyn doonaa tirada meesha ay ka bilaabanayso iyo meesha ay ku egtahay keliya inaan sheegno. waxaan leenahay marka count equal 0, tiradeena ha nooga bilaabato eber, kadib waxaan dhahaynaa while county ay ka yartahay 5, kadib waxaan leenahay colon. intaa markaan dhahno waxaan dhahaynaa waxaad inoo soo daawacdaa county, kadibna waxaan leenahay maadaama tiradeena ay eber ka bilaabanayso mar walba waxaad inoogu dartaa 1 oo waxaan leenahay increment waxaad oga dhigtaa 1. sidaa darteed waxaan leenahay county plus equal, kadib waxaan leenahay 1. koodkan haddii aan soo kicino waxaan arki doonaa in naloo soo saari doono tiradeena eber ka bilaaban doonto oo ay ku ekaan doonto 5. sidaa darteed waxaana loo soo bandhigi doonaa eber ilaa 4. waxaan leenahay run, waxaan arkaynaa in naloo soo daabacay 0 ilaa 5. okay, waxaa kaloo jiro infinite loopna waxaa waaye marka loopka uu noqdo mid aan dhammaad lahayn ama aan istaagaynin. xaaladda iyada ahna waxay imaataa marka qofka programmerka ah uu ka tago xaaladii false ahayd ama xaaladii loogu talagalay programkaas uu ku istaagayay aanan la gaarin. tusaale waxaan dhahaynaa while true, waxaan leenahay 2 dhibcood, kadib waxaan soo daabacaynaa statementiga aan rabno. tusaalahan waxaan leenahay this loop will never stop. haddii aan run dhahno waxaan arki doonaa loopkan inuusan marnaba istaagaynin oo sidan unbuu u shaqayn doonaa ama u kacsanaan doonaa ilaa anaga aan terminate ku sameyno oo aan joojino. waxaan filayaa qaybta loopskana inaan isla fahanay. qaybahan horeyna waxaan ugu talagalnay fahan guud inaan ka qaadano. wax macno leh oo saa u weyn aan istusinayno ma jirto, balse syntax-ka baan ku fahmaynaa iyo sida loo qoraayo. horey ayaan usii soconaynaa. waxaan ku dhownahay projectskeeni ama mini projectskii aan sameyn lahayn. soo kafeygaaga hadduu kaa dhamaaday still kafey kala soo qaado. let's keep moving. markan waxaan ka hadlaynaa dictionary in Python marka la joogo dictionarieska waxay kuu suuragelinayaan inaad xog keedisid, xogtaasoo isleh ama pairs ah. soo xogtan aad keedinaysid waxaa u keedin doontaa hab nidaamsan oo isleh. waxaan isla arkaynaa marka qaabka loo sameeyo sida xog loogu daro ama xog looga bedelo
dhammaan intaba waan isla arkaynaa. Okay, aan iska saarno commenti qaybtan hore. Okay, tusaaleena waxaan kusoo qaadanaynaa, waxaan rabnaa inaan keedino qof xogtiisa. So dictionary-geena magaciisa waxaan ka dhigaynaa person. intaa markaan sameyno waxaan sameynaynaa inaan furno xirno curly braces, kadib waxaan dhahaynaa enter. ugu horeyn marka waxaan rabnaa qofka inaan ka keedino ama xogta aan ka keedinayno qofkaas inay noqoto magaciisa. waxaan leenahay name, kadib waxaan dhahaynaa colon, waxaan sheegaynaa qofkan magaciisa. tusaale ahaan waxaan leenahay waa Axmed. intaa markaan dhahno waxaan leenahay comma. isla sidii oo kale waxaan rabnaa qofkan inaan da'diisa keedino. waxaan leenahay age, kadib waxaan dhahaynaa colon, waxaan leenahay da'diisa tusaale ahaan waa 25 jir. waxaan leenahay comma. sidoo kale waxaan keedinaynaa oo aan rabnaa inaan keedino qofkan addresskiisa. waxaan leenahay address, kadib waxaan dhahaynaa colon, and then waxaan leenahay tusaale ahaan argo. Okay, halkan error naga haysta is waxaan ka tagnay equal, so waxaan leenahay person equal. waxaan rabnaa markii in loo soo daabaco xogtan, sidaa darteed waxaan dhahaynaa print markaan dhahno waxaan leenahay waxaad noo soo daabacdaa person. waxaan leenahay save. haddii aan run dhahno waxaa inoo soo bixi doona ops. waxaan arkaynaa inay ciladna haysato. so ciladana haysato halkana ka arki karnaa. tusaale ahaan waxaan aragnaa person inuu jiro unexpected ident. horena waxaa usoo sheegnay Python waxay leedahay indentation. marka haddii cilad ay ku qabsato ha ka nixin, keliya cilada ku haysato baar, xalkeedana waa helaysaa. halkan ayaan aragnaa inuu space nooga jiro, waan ka saaraynaa. kadib waxaan dhahaynaa run. yes, wuu inoo soo kacay. waxaan arkaynaa name waa Axmed, age waa 25, address waa argo. Okay, markan waxaan ka hadlaynaa table. waxaan hore usoo aragnay lists iyo dictionary. halkanna waxaan kaga hadlaynaa table. wuxuu la mid yahay sida dictionary oo kale, wuxuu ku keedinayaa xog order leh, balse farqiga u dhexeeya waxay tahay dictionary-ga waa mutable. waxaan ka wadnaa waxbaa laga bedbedeli karaa oo update lagu sameyn karaa, halka table uu yahay immutable oo waxba lagama bedeli karo, waxna laguma dari karo. Okay, waxaan isla arkaynaa tusaale aan ku fahmi karno. tusaale ahaan waxaan leenahay colors, kadib wuxuu la mid yahay, waxaan furaynaa oo xiraynaa bracket, kadib waxaan u dhiibanaynaa dhowr color. tusaale ahaan waxaan leenahay red, sidoo kale waxaan u dhiibanaynaa green, waxaan kale u dhiibanaynaa blue. intaa markaan sameyno, haddii aan dhahno print, kadib aan damacno inaan soo daabacno colors, waxaa inoo soo bixi doono dhammaan kalarada. waxaa kaloo sameyn karnaa inaan kalarkaan rabno soo daabacno, oo tusaale ahaan haddii aan u baahannahay redka aan u dhiibano index 0, kadib aan run dhahno, isla markiina aan aragno inuu redka inoo soo baxayo. waxyaabaha sequence-ga ah sida listiga, dictionary-ga iyo kuwa kale la midka ah, dhammaantood waxay ku shaqeeyaan wax la dhaho indexing-na waxaa waaye xog walba oo inoogu keedsan waxay ku jirtaa memory storage gaar ah. tusaale ahaan red waxay inoogu keedsan tahay memory storage-ka indexkiisu uu yahay 0. haddii aan u baahannahay green inaan soo daabacnana waxaan dhahaynaa 1. sidoo kale blue haddaan rabnana waxaan leenahay 2. mar walba tirada waxaan ka bilaabi doonaa 0. oo tusaale ahaan haddii aan rabno blue inaan soo daabacno waxaan ka dhigaynaa index 2, kadib waxaan leenahay run, waxaa inoo soo bixi doona blue. waxaan rajeynayaa qaybtanna inaan isla fahanay. Okay, markan waxaan ka hadlaynaa cashir muhiim ah, waana functionska badanaa waxaa loo isticmaalaa marka aad rabtid block of code inaad soo celcelisid oo aad marar badan isticmaashid. so waxaa jirta built-in function, sidoo kale waxaa jiro user defined function. built-in functionska waxaa waaye functionska ku dhex dhisan programming language-ka markaas aad isticmaalaysid. user defined function-kan wuxuu noqonayaa functionka uu qofka userka ah qeexdo, asoo u qeexanayo baahida uu u qabo markaas ama shaqada uu qabanayo. aan isla aragno tusaale muhiim ah. Okay, si aan function u samaysano, marka hore waxaan adeegsanaynaa keywordka def oo define ah. waxaan rabnaa inaan qeexano functionkeena. waxaan leenahay marka def
kadib waxaan leenahay add numbers oo functionkeena wuxuu noqonayaa mid aan u isticmaaleyno in tirooyin iskugu keedaro. intaa markaan sameyno waxaan fureynaa oo xireynaa brackets, kadib gudaha bracketka waxaan ku sheegaynaa parameters. Parameter waxaa waaye variable-ka aad ku dhex qeexanaysid functionka. Functionska markaan joogno waxaan arki doonaa parameter, sidoo kale waxaan maqli doonaa arguments. Argumentigana wuxuu noqon doonaa qiimaha aad ku dhex isticmaalaysid functionka. oo tusaale ahaan haddii parameter aad samaysatid oo variable ah, waxaad u baahnaan doontaa variable-kaaga inaad qiimo siisid. qiimaha aad variable-kaaga siinaysid ama value-ga waxaa halkan la dhihi doonaa marka functionka la joogo waxa loo yaqaano arguments. Okay, intaa markaan sameyno waxaan leenahay colon, kadib waxaan u baahnaan doonaa return value. so qiimahana loo soo celin doono wuxuu noqon doonaa a oo lagu daray b. okay, intaa markaan sameyno waxaan hadda define gareynay ama aan qeexanay functionkeena. waxaan u baahannahay functionkeena inaan u wacno. tusaale ahaan waxaan leenahay marka result wuxuu la mid yahay, waxaan u wacnaynaa add numbers oo functionkeena ahaa. waxaan halkan kusoo qeexanay 2 parameters oo u dhigma 2 variable. waxaan u baahannahay qiimahooda inaan bixino. so waxaan leenahay tusaale ahaan 4 iyo 8. isla markii waxaan arkaynaa automatically markii inuu noo soo bandhigayo waxa aan ka wadno 4 iyo 8, oo 4 waxaa iska leh a, sidoo kale variable-ka b na qiimihiisu wuxuu noqonayaa 8. waxaan leenahay save, waxaan dhahaynaa enter. ugu dambeyn waxaan u baahnaan doonaa inaan soo daawacno resultiga ama waxa inoo soo baxayo ama functionkeena. waxaan leenahay result, kadib waxaan dhahaynaa save. haddii aan run dhahno waxa inoo soo bixi doona isku darka a plus b oo ah 4 iyo 8 oo lamid ah 12. so functioniska waxyaabaha loo isticmaalo qaybahan ayaa ka mid ah. wax walba waan arkayna waa wax iska basic ah oo aan rabno inaan ku fahanno scientific-ka, balse projectska ayaan ku fahmi doonaa dhammaantood si faahfaahsan. okay, markan waxaan ka hadlaynaa class. Python marka la joogo classka waa laf-dhabarta guud ee objectsku ay yeelanayaan. objectiga aan ka hadlaynana waa instanceska uu classka yeelanayo. tusaale ahaan waxay kuu suuragelinayaan inaad samaysid data structure dhammaystiran taasoo wadato xogta iyo sifooyinka ay yeelanayso iyo sidoo kale dhaqamada xogta ay yeelanayso. okay, hal tusaale ayaan sameynaynaa oo aan iskula fahanno dhammaanteen. si aan class u sameyno aad ayay u sahlan tahay. ugu horreyn waxaan leenahay class. so tusaale ahaan waxaan leenahay students ama student. okay, intaa markaan sameyno waxaan dhahaynaa colon, kadib waxaan sameysanaynaa methodka init. so waxaan leenahay def and then waxaan dhahaynaa init, kadibna waxaan soo xireynaa bracketka, waxaan dhahaynaa comma. waxaan u baahannahay marka inaan sameysano instanceska kale ah magaca iyo sidoo kale grade-ka. intaa markaan sameyno waxaan dhahaynaa enter. waxaan u baahannahay marka inaan sameysano self.name, sidoo kale waxaan leenahay wuxuu la mid yahay name. waxaan kaloo dhahaynaa self.grade wuxuu la mid yahay grade. okay, intaa markaan sameyno waxaan kaloo u baahannahay xogtan iyada ah inaan soo bandhigano. sidaa darteed waxaan kaloo qeexanaynaa oo aan leenahay dev, kadib waxaan dhahaynaa display info. intaa markaan sameyno waxaan fureynaa oo xireynaa bracketka gudihiisana waxaa ku qortaa self. kadibna waxaan rabnaa in screenkana loogu soo daabaco ardayga magaciisa iyo grade-ka uu keenay. sidaa darteed waxaan adeegsanaynaa f-string, balse marka hore waxaan leenahay print markaan dhahno waxaan dhahaynaa f, kadib waxaan fureynaa oo xireynaa quotation. waxaan leenahay marka student name, kadib waxaan leenahay colon. waxaan u baahannahay markan inaan u wacno selfie.name, waxaan dhahaynaa comma. sidoo kale waxaan u baahannahay grade-ka inaan helno. waxaan leenahay grade 2 dhibcood, kadib waxaan dhahaynaa calibrace ayaan fureynaa. waxaan leenahay self.grade. intaa markaan sameyno waxaan leenahay save.
hadda waxaan u baahanahay marka inaan sameysano instance kala duwan. Tusaale ahaan waxaan sameysanaynaa instancegeena koowaad oo waxaan leenahay student 1 wuxuu la mid yahay student, kadib waxaan furaynaa oo xiraynaa bracket, waxaan u dhiibanaynaa magaca ardayga, waxaan leenahay Axmed, sidoo kale gradekiisa wuxuu keenay A. taa markaan dhahno waxaan leenahay save. ugu dambeyn marka waxaan u baahanahay inaan soo bandhigno xogtan. waxaan leenahay marka student 1 dot waxaan dhahaynaa display info, kadib waxaan furaynaa oo xiraynaa bracket. That's it, simple as that. waxaan leenahay marka si aan soo kicino koodkan, waxaan leenahay run, kadib waxaan arkaynaa inuu inoo soo baxay magaca ardayga iyo sidoo kale gradeka uu keenay. markan waxaan isla soo gaarnay qaybaheennii projectiska. projectigeena ugu horeeya wuxuu noqon doonaa number guessing game oo aan ugu talagalnay inaan kusoo khulaasayno waxyaabihii aan horey usoo baranay. tusaale ahaan projectigan wuxuu noqon doonaa inaan tiro qabsadhaano qofkii userka ah oo u dhaxayso 1 ilaa 100. haddii tirada uu doorto ay ka yaraato tirada saxda ah, waxa u soo bixi doonta too low. haddii tirada uu doorto ay ka badato tirada saxda ahna, waxa u soo bixi doonta too high. haddii uu ku guuleystana, waxa u soo bixi doonto hambalyo, waad saxday tirada saxda ah. okay, aan soo kicino PyCharm. ugu horeyn waxaan import soo dhahanaynaa random, sidaa darteed waxaan leenahay import, kadib waxaan qoraynaa random. intaa markaan sameyno waxaan qeexanaynaa function, waxaan leenahay def, kadib functionkeena magaciisa waxaan leenahay number guessing game. intaa markaan sameyno waxaan furaynaa oo xiraynaa bracket, kadib waxaan leenahay colon. waxaan u baahannahay inaan screenka kusoo daabacno marka koowaad kusoo dhawow gameka number guessing game. so waxaan leenahay print, kadib waxaan leenahay double quotation, and then waxaan leenahay welcome to the number guessing game. intaa markaan sameyno waxaan leenahay enter, kadib waxaan markale screenka kusoo daabacaynaa inaan dhahno tusaale ahaan think of a number between 1 and 100. okay, intaa markaan sameysano waxaan u baahannahay random numberkeena ama secret numberka inaan sameysano. waxaan leenahay marka secret number wuxuu la mid yahay random, kadib waxaan leenahay .rand int. intaa markaan sameyno waxaan leenahay .rand int. intaa markaan sameyno waxaan furaynaa oo xiraynaa bracket. bracketka gudihiisa waxaan ku qoraynaa tirada aan rabnay inaan u dhiibano oo ah 1 ilaa 100. waxaan leenahay save. okay, waxaan u baahannahay marka isku dayga qofkan uu isku dayayo inay ka bilaabato 0. waxaan dhahaynaa attempts equal 0. intaa markaan sameyno waxaan dhahaynaa enter. markan waxaan u baahannahay inaan isticmaalno while loop oo ah condition controlled loop. so waxaan leenahay while true, kadib waxaan dhahaynaa 2 dhibcood, and then waxaan leenahay enter. markan waxaan adeegsanaynaa try, and then waxaan dhahaynaa colon enter. waxaan u baahannahay marka qofka inaan dhahno tirada aad qiyaasayso soo geli. waxaan u baahannahay inaan sameysano variable la dhaho guess, kadib waxaan dhahaynaa equal. intaa markaan sameyno tirada la soo gelin doono waxay u dhaxaysaa 1 ilaa 100. sidaa darteed tiradaas waa whole number. waxaa qasaba marka inaan data typekeena ka dhigno int, kadib waxaan furaynaa bracket, waxaan qoraynaa input, mar kale waxaan furaynaa oo xiraynaa bracket, kadib gudaha waxaan ku qoraynaa enter your guess. intaa markaan sameyno waxaan dhahaynaa enter. waxaan u baahannahay attemptskeena inuu ilo bilowdo ama isku dayga. waxaan leenahay marka attempts plus equal 1 oo waxaan rabnaa attemptskeena in increment lagu sameeyo. intaa markaan sameyno waxaan markan u baahannahay conditional statement inaan adeegsano. sidaa darteed waxaan leenahay if guess is less than secret number,
kadib waxaan sameysanaynaa inaan dhahno too low. So waxaan leenahay 2 dhibcood. haddii marka qofkan isku dayga uu sameynayo ama tirada uu qiyaasayo ay ka yaraato tirada saxda ah, waxaan u soo daabacaynaa too low, kadib waxaan leenahay try again. Okay, waxaan dhahaynaa enter. mar kale waxaan adeegsanaynaa else if ama alif, kadib waxaan leenahay haddii geeska ama qofkan isku dayga uu sameynayo uu ka weynaado secret numberka, markana waxaad u soo daabacdaa too high, try again. Okay, intaas markaan sameyno waxaan dhahaynaa enter. ugu dambeyn waxaan adeegsanaynaa else, oo haddii qofkan tirada uu saxo waxaan leenahay hambalyo, waxaad saxday tirada. waxaan rabnaa marka inaan u soo daabacno tirada uu saxay iyo inta jeer uu isku dayga sameeyay. sidaa darteed waxaan adeegsan doonaa f string. waxaan leenahay marka print. intaa markaan sameyno ugu horeyn waxaan qorinaa f, kadib waxaan leenahay double quotation. intaa markaan sameyno waxaan leenahay congratulations. kadibna waxaan leenahay you guessed the number in you guessed the number in. markaan dhahno waxaan rabnaa inta jeer uu isku dayay inaan soo saarno tiradana. waxaan noo hayaa attemptska, soo calibrates ayaan furaynaa. halkanna waxaan ku qoraynaa attempts, kadib waxaan dhahaynaa attempts. intaas oo jeer ayaad isku dayday tiradana waad saxdee. okay, intaa markaan sameyno waxaan markaan u baahannahay inaan adeegsano break. so waxaan leenahay break, kadib waxaan u baahannahay markan inaan adeegsano accept. markaan dhahno waxaan u baahannahay inaan adeegsano value error, kadib waxaan leenahay 2 dhibcood. haddii qofkan wax khaldan uu soo geliyo waxaan rabnaa inaan dhahno waxa aad soo gelisay waa wax khaldan oo wax saxan soo geli. marka tusaale ahaan waxaan leenahay waxaad soo gelisaa wax saxan, soo waxaan leenahay please enter valid number, a valid number, kadibna waxaan leenahay save. ugu dambeyn waxaan u wacanaynaa functionkeena oo waxaan leenahay number guessing game. okay, waxaan dhahaynaa run. okay, koodkeena inooma qurxoona, soo halkan waxaan u baahannahay inaan space sameysano. waxaan ku laabanaynaa qaybtan oo aan dhahnay enter your guess, waxaan leenahay colon. sidoo kale waxaan u sameysanaynaa space. mar kale ayaan run dhahaynaa, stop and run. okay, meeshan marka waa random. annaga hadda programka sameynayna ama koodka qorayna xitaa ma garanayna tirada saxda ah, waa inaan iska qiyaasanaa. tusaale ahaan marka waxaan ku bilaabaynaa 10. waxaan arkaynaa tirada saxda ah iyo 10 marka la isku fiiriyo 10 ayaa aad u yar. mar kale waxaan dhahaynaa 20. waxaan arkaynaa still too low waaye 30 waa too high. marka halkaa waxaa ka cad tirada inay u dhaxayso 20 ilaa 30. tusaale ahaan waxaan leenahay 22 waa too high, so waa 21. sidaan arkaynana waxaa inoo soo baxday hambalyo, waxaad qiyaastay tirada adoo ku qiyaasay ilaa 5 jeer, oo 5tan jeer aan isku dayna waa attemptskeena. haddaan tirino tusaale ahaan waxaan qiyaasnay markan, sidoo kale waxaan qiyaasnay markan 3, 4 iyo 5. okay, waxaan filayaa qaybtan inaan isla wada fahanay. soo waxaa sameysaa marar badan ku celceli, error hadduu ku qabsado si fiican muuqaalka ugu laabo. waxaan u gudbi doonaa projectigeena xiga.
kan isla soo gaarnay projectigeena labaad. Projectigeena labaadna wuxuu noqon doonaa to-do list application. To-do list application kanna wuxuu yeelan doonaa features ah tusaale ahaan inaad listi abuuran kartid, sidoo kale listigaad abuuratay inaad fiirin kartid, inaad listi ka saari kartid, iyo ugu dambeyn inaad applicationka ka bixi kartid. waana mid aad u fudud oo dhammaanteen aan isla wada fahmayno. waxaa soo kicisaa PyCharm. Okay, ugu horeyn waxaan u baahannahay inaan qeexano functionkeena. waxaan leenahay def. functionkeena magaciisa waxaa la dhahaa to-do list app. intaa markaan sameyno waxaan fureynaa oo xireynaa bracket. kadib waxaan u baahannahay inaan samaysano empty list. sidaa darteed waxaan leenahay to-do list wuxuu la mid yahay. kadib waxaan u dhiibanaynaa square brackets oo empty ah. waxaan leenahay enter. Okay, intaa markaan sameyno waxaan u baahannahay inaan condition u dhiibano. sidaa darteed waxaan leenahay while true. kadib waxaan dhahaynaa enter. haddii xaaladeena ay noqoto mid sax ah, waxaan u baahannahay uu programkeena uu soo kaco. waxaan u baahannahay in loo soo bandhigo menuga uu yeelanayo applicationkeena. sidaa darteed waxaan abuuranaynaa variable la dhaho choice. kadib waxaan leenahay equal. intaa markaan sameyno waxaan u baahannahay inaan input dhahno. kadib waxaan fureynaa oo xireynaa quotation. waxaan isticmaalaynaa backslash. kadib waxaan dhahaynaa n oo new line u taagan. waxaan leenahay marka optionkeena koowaad aan noqdo view list. so waxaan leenahay view list. Okay, intaa markaan sameyno waxaan u dhiibanaynaa optionkeena labaad. tusaale ahaan waxaan leenahay add task. Okay, intaa markaan sameyno waxaan mar kale samaysanaynaa optionkeena saddexaad oo ah remove task. optionkeena afraadna wuxuu noqon doonaa inaan applicationkaba iska xirno oo aan dhahno quit. Okay, intaa markaan sameyno waxaan u baahannahay inaan new line adeegsano. waxaan leenahay backslash n. kadib waxaan dhahaynaa waxaad soo gelisaa waxa aad dooranaysid. tusaale ahaan waxaan leenahay enter choice. waxaan rabnaa 4 menu midkood inuu qofka doorto. Okay, intaa markaan dhahno waxaan leenahay enter. kadib waxaan u dhiibanaynaa conditional statement. waxaan leenahay if choice uu la mid yahay optionka koowaad. kadib waxaan dhahaynaa colon. waxaan leenahay enter. kadib waxaan u baahannahay in naloo soo daabaco to-do list oo naloogu soo daabaco new line. waxaan adeegsanaynaa backslash n. kadib waxaan dhahaynaa to-do list. intaa markaan sameyno waxaan dhahaynaa enter. waxaan fureynaa square brackets. kadib waxaan leenahay print. waxaan adeegsanaynaa f-string. kadib waxaan fureynaa curly braces. curly braces markaan furno waxaan u baahannahay inaan dhahno I +1. waxaan adeegsanaynaa increment. so meeshan aan u adeegsanaynaa f-string waxaan ka tegay quotation. so halkaa waxaa gelisaa double quotation. so intaa markaan sameyno waxaan dhahaynaa halkan ayaan imaanaynaa. kadib waxaan leenahay dot markaan adeegsano waxaan mar kale fureynaa oo xireynaa curly braces. kadib waxaan leenahay task. Okay, intaa markaan sameyno waxaan iska soo xireynaa double quotationka. Okay, waxaan u baahannahay markan inaan adeegsano for loop. waxaan leenahay for. kadib waxaan dhahaynaa I. waxaan leenahay comma. kadib waxaan adeegsanaynaa task. intaa markaan sameyno waxaan leenahay marka task in enumerate. enumerate mostly waxay noo soo gelinaysaa looping inaan adeegsano, waayo programkeena waxaan rabnaa hal mar inaan soo kicino kadibna qofka intaasoo option uu xilligu u rabo doorto, programkana uusan mar walba soo kicinin. enumerate markaan dhahno waxaan fureynaa brackets. kadib waxaan halkaa ku qoraynaa to do list. Okay, intaa markaan sameyno waxaan tegaynaa halkaas. kadib waxaan leenahay conditionkeena u dhiibanaynaa oo waxaan leenahay if to do list.
kadib waxaan leenahay else waxaan leenahay print waxaana loo soo daabacayaa list is empty oo qofkan haddii uusan add task sameynin ama uusan waxba ku darin waxaan u baahannahay optionka koowaad inuu inoo soo daabaco listigaagu waa mid maran waxaan leenahay marka list is empty okay kadib waxaan dhahaynaa enter waxaan markan adeegsanaynaa else if ama alif kadib waxaan leenahay choice-ka markan waxa uu la mid noqonayaa optionkeena labaad waxaan leenahay option 2 kadib waxaan leenahay laba dhibcood intaa markaan sameyno optionkeeni labaad muxuu ahaa add task sidaa darteed waxaan leenahay to do list .append waxay inoo suuragelinaysaa listigeena inaan wax kusoo darsano kadib waxaan adeegsanaynaa input gudahana waxaan ku qoraynaa promptiga aan rabno tusaale ahaan waxaan leenahay enter task okay intaa markaan sameyno waxaan u baahannahay inaan dhahno enter kadib waxaan adeegsanaynaa mar kale else if ayaan leenahay waxaan dhahaynaa choice equal waxaan u baahannahay inaan helno optionka saddexaad kadib waxaan leenahay 3 intaa markaan sameyno waxaan dhahaynaa colon kadib waxaan leenahay enter markan waxaan adeegsanaynaa try waxaan dhahaynaa colon waxaan u baahannahay markan inaan adeegsano .pop wax la dhaho .popna wuxuu inoo suuragelinayaa inaan removal sameyno halka .append uu inoo suuragelinayo inaan insertion sameyno sidaa darteed waxaan leenahay to do list markaan dhahno waxaan leenahay .pop intaa markaan sameyno waxaan fureynaa oo xireynaa bracket waxaan u baahannahay waxa la soo gelinayo inuu number noqdo waxaan leenahay int waxaan fureynaa oo xireynaa mar kale brackets kadib waxaan dhahaynaa input waxaan gudaha ku qoranaynaa promptiga aan rabno inuu inoo soo baxo tusaale ahaan waxaan leenahay enter the task you want to remove intaa markaan dhahno waxaan imaanaynaa halkan kadibna waxaan dhahaynaa -1 okay waxaan leenahay enter kadib waxaan adeegsanaynaa accept markaan dhahno waxaan u baahannahay inaan adeegsano value error iyo sidoo kale index error waxaan sameynaynaa marka inaan furno oo xirno brackets kadib halkan waxaan ku qoraynaa value error waxaan leenahay comma sidoo kale waxaan u baahannahay index error kadibna waxaan dhahaynaa laba dhibcood intaa markaan sameyno waxaan dhahaynaa enter waxaan u baahannahay in wax naloo soo daabaco oo haddii ay dhacdo qofkan inuu wax soo geliyo waxa uu soo gelinayana ay noqoto wax qaldan waxaan rabnaa inay noqoto invalid task number okay halkaa marka waxaan ku qoraynaa invalid task number okay intaa markaan sameyno ugu dambeyn waxaan u baahannahay inaan u gudubno optionkeena afraad waxaan leenahay marka alif uu choicekeenu la mid yahay option 4 waxaan leenahay colon waxaan u baahannahay marka programkeena inaan joojino waxaan adeegsanaynaa break kadib waxaan dhahaynaa enter waxaan leenahay else waxaan dhahaynaa laba dhibcood waxaan ugu dambeyn dhahaynaa invalid choice oo qofkan haddii wax khaldan uu doorto waxaan u baahannahay inuu soo baxo invalid choice okay intaa markaan sameyno waxa ugu dambeeya aan sameynayna waxa waaye inaan applicationkeena soo kicino waxaan adeegsanaynaa marka to do listigeena kadib waxaan u baahannahay markan inaan dhahno run okay programkeena wuu inoo soo kacay ugu horeyn marka waxaan arkaynaa waxa inoo sameysan menugeena ama optionska kala duwan ee aan isticmaalayno haddii aan fiirino optionka koowaad waa inaan fiirinaa taskiga inoo yaala ama listiga inoo sameysan
kan labaadna waa inaan kusoo darsanaa taski cusub. sidoo kale midka saddexaadna ama optionka saddexaad waa inaan iska saarnaa taski hore u jiray. kan afraadna waa inaan iska xirnaa programkan. okay, haddii aan tusaale ahaan dhahno 1 kadibna aan enter dhahno, waxaa inoo soo bixi doona listigeena inuu yahay mid empty ah. sidoo kalena programkeena wuu sii shaqayn doonaa oo wuu inoo kacsanaan doonaa. okay, haddii aan optionka labaad doorano kadibna dhahno enter, waxaana la dhihi doonaa soo geli waxa aad rabtid ama taskiga aad rabtid. tusaale ahaan waxaan soo gashanaynaa coding, kadib waxaan dhahaynaa enter. okay, haddii aan markaan fiirino in listigan uu inoo save gareysan yahay ama uu inoo soo galay, waxaan dib ugu laabanaynaa 1 oo waxaan leenahay view taski. haddii aan enter dhahno, waxaan arkaynaa taskigeena koowaad inuu yahay coding. okay, haddii aan rabno mid kale inaan ku darsano, tusaale ahaan waxaan dooranaynaa optionka labaad oo add taski ah. waxaan imaanaynaa halkan, waxaan leenahay 2 kadib waxaan dhahaynaa enter, waxaana la dhahay taskiga aad rabtid soo geli. waxaa halkaa gashanaynaa tusaale ahaan web design, kadib waxaan leenahay enter. haddaan mar kale ku laabano oo fiirino, waxaa inoo soo bixi doona listigeena inuu ku jiro web design. okay, ka waran haddii aan u baahannahay inaan iska saarno, waxaan keliya sameynaynaa inaan doorano optionka saddexaad, kadib waxaan dhahaynaa enter, waxaana la dhahay taskigee rabtaa inaad saartid. tusaale ahaan waxaan leenahay taskiga koowaad oo coding ah. sidaa darteed halkaa waxaan gelinaynaa number 1, waxaan leenahay enter. haddii aan dib ugu laabano oo aan dhahno view, waxaan arki doonaa in kii koowaad laga saare, keliya waxaa inoogu jiro web design. ugu dambeynna haddii aan 4 doorano, waxaa dhici doonto in programkeenu halkaa ku dhammaado kadibna aan iska soo xirno. waxaan rajeynayaa qaybtan iyadana inaan si wacan iskula fahanay. waxaan u gudbi doonaa projectiga xiga. okay, markaan waxaan isla soo gaarnay projectigeeni ugu dambeeyey, waana projectigii saddexaad. wuxuuna noqon doonaa simple quiz application. aan isla aragna sidaan u sameyno. mostlyna wuxuu cover gareyn doonaa cashiradii quseeyey sequenceska ee aan horey uga soo hadalnay. okay, ugu horeyn waxaan qeexanaynaa function. waxaan leenahay def. functionkeena waxaan u bixinaynaa run quiz. intaa markaan sameyno, waxaan fureynaa oo xireynaa brackets, kadib waxaan dhahaynaa 2 dhibcood ama colon. waxaan u baahannahay marka ugu horeyn su'aalaheena inaan qeexano. sidaa darteed waxaan leenahay questions, kadib waxaan dhahaynaa equal, waxaan fureynaa square brackets, kadib waxaan imaanaynaa halkan. waxaan u baahannahay marka mid mid inaan u qeexano su'aalaha. waxaan qeexanaynaa su'aasheena koowaad. waxaan dhahaynaa tusaale ahaan what is the capital of France. kadib waxaan dhahaynaa question mark. waxaan dhahaynaa comma, kadib waxaan dhahaynaa enter. waxaan mar labaad qeexanaynaa su'aasheena. waxaan leenahay tusaale ahaan what is 5 plus 5. waxaan dhahaynaa enter. waxaan qeexanaynaa su'aasheena saddexaad. waxaan fureynaa oo xireynaa brackets, kadib waxaan dhahaynaa tusaale ahaan which programming language is this quiz written in. okay, intaa markaan sameyno, waxaan u baahannahay maadaama su'aalihii aan qeexnay inaan helno optionskii ama jawaabihii. waxaan leenahay marka qofkan waxyaabihii uu dooran lahaa ayaan u baahannahay. waxaan leenahay options equal, kadib waxaan fureynaa square brackets, waxaan leenahay enter. waxaan fureynaa oo xireynaa double quotation, kadib waxaan leenahay tusaale ahaan waxaa waaye Paris. waxaan leenahay space. tusaale ahaan waxaan leenahay b. waxaan leenahay Madrid. waxaan leenahay space. tusaale ahaan waxaan leenahay c. waxaa waaye
like Berlin waxaan leenahay space ugu dambeynna waxaan leenahay D London. Okay, intaa markaan sameyno waxaan leenahay comma, waxaan u gudbaynaa jawaabaha labaad. Tusaale ahaan ayaan leenahay 9, waxaan kaloo dhahaynaa B 10, waxaan leenahay C 20, D waxaan leenahay waa 6. waxaan kaloo u gudbaynaa su-aashii ugu dambeysay ee saddexaad. waxaan leenahay quotation, kadib waxaan dhahaynaa Java, waxaan kaloo dhahaynaa B React, waxaan kaloo dhahaynaa C Python, D waxaan leenahay Kotlin, okay, intaa markaan sameyno waxaan markan u baahannahay inaan scorekeeni qeexano. waxaan sameysanaynaa marka score, kadib waxaan leenahay scoreka marka hore ka bilowdo 0. intaa markaan sameysano waxaan adeegsanaynaa looping oo waxaan leenahay tusaale ahaan for I, kadib waxaan dhahaynaa comma. waxaan u baahannahay inaan markan qeexno su-aalaha iyo jawaabahaba. waxaan leenahay marka questions, waxaan leenahay comma, waxaan kaloo dhahaynaa answer. intaa markaan sameyno waxaan leenahay marka enumerate ayaan adeegsanaynaa. waxaan rabnaa inuu looping inuu sameeyo oo programkeena kacsanaado. kadib waxaan leenahay questions. okay, waxaan dhahaynaa 2 dhibcood. intaa markaan sameyno ugu horeyn waxaan u baahannahay inaan soo daabacno su-aalaha. waxaan leenahay print, kadib waxaan adeegsanaynaa f-string, waxaan dhahaynaa questions. questions markaan dhahno waxaan furaynaa curly braces, kadib waxaan leenahay I plus 1, kadib waxaan dhahaynaa 2 dhibcood. mar kale waxaan furaynaa curly braces, kadibna waxaan leenahay questions. okay, intaa markaan sameyno waxaan dhahaynaa enter. waxaan u baahannahay marka in naloo soo daabaco. waxaan leenahay print, kadib waxaan dhahaynaa options. intaa markaan sameyno waxaan furaynaa square brackets, waxaan gelinaynaa I. intaa markaan sameyno waxaan dhahaynaa enter. waxaan u baahannahay marka qofkan userka ah inuu jawaabo soo celiyo. waxaan leenahay marka user answer markaa dhahno waxaan rabnaa userka inuu asaga soo geliyo. waxaan adeegsanaynaa input, kadib waxaan u baahannahay inaan tilmaamno waxyaabaha uu dooran doono. waxaan leenahay marka your answer. inta markaan dhahno waxaan furaynaa xiraynaa brackets, kadib waxaan u sheegaynaa jawaabaha uu dooran doono. waxay noqon doonaan ama A, B, C or D. intaas midkood unbuu dooran doonaa. kadib waxaan leenahay 2 dhibcood si aan usii qurxisano. waxaan isticmaalaynaa text formatting. waxaan leenahay marka tusaale ahaan strip markaan dhahno waxaan furaynaa oo xiraynaa brackets, kadib waxaan leenahay .aba oo waxaan rabnaa qofkan wax walba uu soo doorto uma uu soo geliyo in loo bedelo uppercase. okay, waxaan leenahay save. waxaan markan dhahaynaa enter. waxaan u baahannahay inaan adeegsano conditional statement. waxaan leenahay if user answer ee la mid tahay answer, waxaan leenahay colon ama 2 dhibcood. waxaan u baahannahay marka qofkan haddii uu saxo in loo soo saaro correct. waxaan leenahay print markaan dhahno waxaan leenahay double quotation, kadibna waxaan leenahay correct. kadibna waxaan u baahannahay in new line oo inoo samaysmo. waxaan isticmaalaynaa \n. okay,
kadib waxaan u baahannahay inaan increment sameyno. waxaan leenahay score plus equal 1 kadib waxaan dhahaynaa enter. waxaan markaan adeegsanaynaa else. waxaan leenahay enter. haddii qofkan uusan saxin iyana waxaa usoo daabacdaa khalad, sidaa darteed waxaan leenahay print. waxaan markaan adeegsanaynaa f string kadib waxaan dhahaynaa wrong. okay, intaa markaan sameyno waxaan u baahannahay marka inaan u sheegno jawaabta saxda ah, sidaa darteed waxaan leenahay the correct answer was. kadib jawaabaha xaggay inoogu jiraan answer, sidaa darteed waxaan isticmaalaynaa curly braces. kadib halkan waxaan leenahay answer. okay, intaa markaan sameyno waxaan u baahannahay inaan new line sameysano, sidaa darteed waxaan leenahay backslash n. okay, intaa markaan sameyno waxaan u baahannahay qofkan scoorka uu keenay inaan soo daawacno, sidaa darteed waxaan leenahay printy. waxaan adeegsanaynaa f string kadib waxaan dhahaynaa your final score is. intaa markaan sameyno waxaan u baahannahay scoorka inaan soo akhrino, sidaa darteed waxaan furinaa curly braces. waxaan leenahay scorekana waxaan ku helaynaa hadba su'aalaheena intay ahaayeen inaan u qaybino. waxaan isticmaalaynaa calaamadda forward slash. mar kale waxaan furaynaa curly braces kadib waxaan adeegsanaynaa length. waxaan furaynaa oo xiraynaa brackets. gudaha bracketskana waxaan ku sheeganaynaa su'aalaheenii ama questionskii markaa aan adeegsanayni. intaa markaan sameyno waxaan dhahaynaa enter. ugu dambeyn marka waxaan leenahay if name oo la mid yahay kadib waxaan leenahay main. waxaan dhahaynaa 2 dhibcood. waxaan u baahannahay quiz-keena inuu inoo soo kaco. waxaan leenahay run quiz. okay, intaa markaan sameyno waxaan soo kicinaynaa koodhkeena oo waxaan leenahay run. sidaan arkayno waxaa inoo soo baxay su'aalihii. su-aasha koowaad ayaan ku bilownay oo waxaana la dhahay what's the capital of France. haddii aan doorano jawaabta saxda ah oo aan dhahno enter waxaa inoo soo bixi doonta correct. kadibna waxa uu sameyn doonaa looping oo uu sii socon doonaa programka. kadib waxaana la weydiiyey 5 plus 3 maxay la mid tahay. haddii aan doorano tusaale ahaan mid khaldan oo aan dhahno b waxaan leenahay enter waxaa inoo soo baxay wrong. ugu dambeyn haddii aan doorano su-aasha saddexaad oo c ahna kadibna aan dhahno enter waxaana loo soo daabici doonaa final score. final scorekana waxaa waaye 3 su'aal inaan ka jawaabnay 2 ka mid ah. waxaan filayaa in muuqaalkan aad wax badan ka faa'iiday, sidoo kalena concept of programming aad ku fahantay. ha ilaawin inaad asxaabtaada la wadaagto, sidoo kalena muuqaalka like inoo saar. inta aan ku kulmi doono muuqaalka xiisa badan waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.